isgudaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal professor Sheekh Ismaaciil oo maanta warfidiinada kula hadlayay gudaha magaalada Boorama ayaa ugu horeentiiba waxaan weydiinay waxa uu ugu jawaabay maamulayaasha iskuulada gaarka loo leeyahay magaalada Boorama oo iyagu shalay warbaahinta mar ay la hadlayeen sheegay inay qaadacayaan xirowsaadka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska shir jiray oo shalay ay qabteen maamulayaasha dugsiyada gaarka qayb kamida waxaan oo inteeda badan ka xaqiiqatan ka hadlo mar waxay ahaayeen afahayeeno malaad si national ay u hadleen mar waxay hadana ku soo noqonayeen heer gobol marka inkastoo si aad u fahmi waayay adoon gabayaahayn gabayaan noqo iyaguna ay kun afahayeen loo dooran bay afahayeena marka ay ahaayeen waxaan qabaa hawsha national issue ga inaad gobolka lagu soo celiyay muhiimada ay maahayn laakiin hadan laba shay ka taabto oo wali ugu kaliftay inaan ka hadlo waxay taa tayadii waxbarashada gobolka dugsiyada dawladdu ayaa dhaadhacday iyo eedeymaha u jeedinayeen marka wasiirka kolna ay isku horimeeyeen wasaaradda waxaanu ku xidhanahay waxaan markaa oran lahaa labada kale tayada waxbarashada iyo tirada ardayda ay sheegteen ay ka yihiin guud ahaan gobolka markay ka hadlayeen inta aan u sheegi lahaa laakiin waxa kale waxaan ugu tala galay iyo qorshayaasha iyo waxa yaala iyo waxaan ka rabno inaan xafiiska markaa ku dhameysano waa midda koobaad dhamaan maamulayaashu waxay hayaan xeer nidaamyadii dugsiyada gaarka iyo muxuu ahaayey siyaasadii waxbarashada heer qaran ee 2007-2018 waana tay u soo qaadanayeen referensan san ka warqabna hadii ay xeerka siyaasada guud ee qaranka ay u hoggaansan yihiin wax iska hor iman karo xeer nidaamkan uu dib ku yahay maba jirto dhanka kale gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal professor Sheekh Ismaaciil isagoo si wata hadalkiisa wax uu ka dhawaajiyay waxna sheegay hadaan si gaar ah gobolkeena ka hadalno dhammaan wax kasto oo wasaaradda waxbarashada heer gobol soo galo waan ka qayb geliyaa waxa kamida kow registeriska buuga diiwaangelinta ardayda way ka qayb galaan waan siina ma isticmaashaan baad soo weydiinaysaan waa qodobka labaad gobol itxaanka shahaadiga marka loo fadhiisanayo ee roolambarada qiimaha gobolada kale waxa laga qaadaa $20 dugsiyada gaarka gobolka Awdal waxa laga qaadaa $8 dugsiga sare oo la mid ah dugsiga dawladda oo $8 un qiimahaasi u dhiganto koosa waxa laga qaadaa $3 oo la mid ah dugsiga dawladda isna $3 una wax farq ay ku kala duwanaan ma jirta laakiin goor ma ahayd qiimaha lacagta markay kordhinay wasaaradda waxbarashada go'aan kala qaadanay waxaan ayaan darada wasaaradda waxbarashada joogto aanu gobolka aan joogo may aan ila hor imaadaan igu raadan qodobkaas aa qalada kaasa qalada xafiiska waxa lagu eega laakiin hadii shir jiraadun meel la tago waa nasiib darro tu kan loo ka jawaabi laayo waxa jiraadeen waxaan nahay 507 ardayda waxbaranaysan hayna waxaan u maleynayaa ina saaxiib ahayn baa waa ku daacadeen jirnay jabuutan tagay fulfulku gaaro leerkeegi ma soo arkay buri inay dugsiyada gaarkii aragarunug ma gaaraan xagana sheekhiis ma gaaraan gobolka Awdal ma waxa weyn wuxuu ku joogaa seeraha iyo dhigta wala iswaydiya gobolka Awdal 78 ardayda dhigatay waxay ku jiraan dugsiyada dawladda iyo kuna waa 22 boorma dhexdeedana ma dhaafaan tu kala muhiimayadna waxa la intayada waxbarashada dugsiyada dawladda hoos baa u dhacday iyaga ka maray dadmiiriyana dib baad waxa xilay 77 maayn idinka ni weydiyey 5 sano ugu dambeeyay tayada waxbarashada gobolka Awdal waa sidee hadda iyagu 77 inay tayadana kor u qaadeen waa ay u muuqan waayeen waxa taasi ku tusaysa in dugsiyada gaarka tayadii ku hooseeyaan tahay sayay ku dhigeen tiradii ugu badnayd inay la tartamaan bay ahayd dugsiyada kale ee gobolada kale waana waxaan kulay xeer nidaamkaasi laba shay uu ka hadlayaana dhibaya intaas oo kaliya ma ahayn sidoo kale gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal professor Sheekh Ismaaciil waxa ugu dambeyntii fariin u diray ardayda wali aan isdiiwaangelin iyo sidoo kale iskuulada gaarka loo leeyahay taasun weeyaan problemku markaan wax odhan lahaa inta sabtida ka horeysa way isdiiwaangelisaan kaan isdiiwaangelin kama mid aha ardayda waxbarashada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland maanta laga bilaabana dugsiga gaarad sheegateen de $20 dugsiga gaarka sheeyeen ka bixiyay taxanka rool markana waad bixinaysaan $10 dugsiga hoose ka bixiyana waad bixinaysaan wa Imran Hussein Aden wararka muqbaayaa telefishanka caalamiga Star TV Boorama.